بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داودي الكسور دواد ورقة صومالي كابل وذين كاقا إيمان يستوديها مقالة الليروبي وحانا ودياراني عبد الله أحمد علي ودبادات كودا وندون تان كودو دور كرونا وحا كاميدا دهينا صومالي لان موسى بيحي عبدية يا مقالة عير قابوحا وكادا يحديقاي مشاريع عصوب إيادو ناسيدو كلاو حريق كجراي مشاريع لدميستري ودميا قبل كان بنادي رحنا دوغا مقالة مقدشا يا كاد لي عنشور وقاره oo uu qaadayo maamulka gobolka Banaadir ehelka qof shacab ah oo la sheegay inuu dilay askari ka tirsan ciidanka militaryga Soomaaliya ayaa waxa ay dalbadeen cadaalad wararka dibadda ee daawadayaal aad ku daawan doontaan warkana waxa kamida ruushka oo fashiliyay isku daygii labaad ee Ukraine iyo Hezbollah oo duqeymo ka geysatay fariisimo ay ku sugnayeen ciidanka Yahuuda qodobadaasi iyo qodob kale oo faahfaahsan ayaad goor dhowrka ku daawan doontaan u diyaar garoobay. Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegga korontada Soomaaliya. Beko waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxay siisaa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmada ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airport-ka Aden Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah. ehelka qof shacab ah oo dilay askari ka tirsan ciidanka militaryga Soomaaliya ayaa waxa ay dalbanayaan inay helaan cadaalad warkan faafayntiisa waxa magaalada Muqdisho inaga soo diray wariyaha Cabdi Xafiid Nuur Barre waxaa la kala soo hadlayaa agagaarka buundada Ansaruuti degmada Xamarjajab halkan waxaa ka taagan xaalad murugo ah waxaana qoyskan ka baxay wiil ay aad u jeclaayeen oo loo magacaabo jiray Ismaaciil Maxamed oo gacaluhu ku magac dheeraa waxaan loo sheegay waa aabo dhalay 4 caruur ah isla markaana askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo si xaq darro ah u dilay waxaan loo sheegay in 3000 oo shinno Soomaaliya oo u baraf ku doontay oo rin askarihii ka codsaday inuu siiyo si uu kiliin u gato laakiin markuu u diiday madaxa laga toogtay arintaasi oo qoyskan uu ku taalo ku noqotay waxaan la hadlay qaar kamid ah ehelka marxuumka oo ka warbixiyay dhibaatada ku dhacday iyo sidoo kale fariin ay u direen madaxda qaranka oo ay kaga dalbanayaan inay cadaalad u helaan qoyskiisa oo ugu horeeyay walaashiis ayaa warbixinta la hadlay Ismaaciil Maxamed Aadan gacanka xaq darana dishi in cadaalad loo helo qofkii oo dilin inaa la helo u baahanahay 3000 shilin Soomaaliya oo askari u dilay cadaalada rabnaa 3000 shilin oo baraf ku doontay oo inoo isii dhahay kaniiniya ku gadanaa oo dhahay madiibaay 3000 baraf ku gadanaa oo u dilay ninkaas ka ugu sii haa cadaalada u baahanahay ilmo heestan ilmo leeyahay ninkaas eeti ninkaas cadaalad aan laga keenin waxaan kala dilay qoys iyo caruur habar yar ah waa habar yar qoys iyo caruur yaa ilmo afar oo ilmo ka tagay oo yar yar waa tahay haa askari la dilay askari wax dilay ma soo qabtay askariga hadda ma hayna laakiin waa la dhahay laakiin hadda war anaga kama hayno marka midkiisa ma astamse maaya banaanko yaala oo yaala haa hadda la qaad raba marxuunka mar gacalo lahaa cadaalada arabnaa anaga cadaalad cadaalada arabnaa habar yar ah waa cadaalada arabnaa gardaraa lagu dilay wiilkeeda cadaalada arabnaa cadaalada aan la siiyo gardaraa lagu dilay wiilkeeda cadaalada arabnaa di Umar Sheikh Khaleda waxaan degnaa degmada Waaberi degmada Waaberi aan ku dhashay oo ku soo koray xaalay waxaa dhacday dhacda aad iyo aad u xun waxaan aragnay wiilaas soo kornayaas soo barbaarinaya hal xaafad oo wada degnayna horteena lagu dilay xaalay waxaan dalbad dowladdana waxaan ka codsanaa in cunugaas xaqiisi iyo u soo dhiciso cunugaas gacanka xaq darana dishi xaalay bila dambi la'aana lagu dili lacag yar oo wati oo shilin Soomaali ilmihiisa adeeg u soo doontay cabdi xafiid mar warka soomaali cable
مقدشو قدومي قبل كابنادي رهنا دوقة مقالة مقدشو ايا وحا وكهد لي عنشور وقارة وقاد ايو مامول قبل كابنادي iyadoo dhawaan xukuumadda Soomaaliya ay soo rogtay canshuurta iibka oo heer federaal ah gudoomiyaha gobolka Banaadir Sheikh Yusuf Hussein Jamcaale Madale ayaa ka hadlay canshuurta ay qaadayso wasaaradda maaliyadda ee canshuurta u gaarka ah maamulka gobolka Banaadir magaalada caasimadda Soomaaliya waa Muqdisho la yiraahdo Muqdishana inay shaqab shacabkeeda iyo dadkeeda inay khidmayso waajib saaran waa waxaan rabaa inaan uga faa'iideysto meeshaani عنشورتا وزارة المالية أي مارة المالية يسورك عدول مدحوية وكاد لي رزارو وكاد لي لقوة هذا لي هذان عنشور لبحنين دل كنور اسم مايو دول النمدنا استقرار يهلي ميسو هرانا لو دقاق مايو وحان لينا هرب سنينا وحيركا عنشورتا وحايل قرب سعوتو دولة دوسة مركز تبوا وقار عنشورة هذا يو حيد وقار محايلي وحقبة على قربا اسقولاتك اسبتالدي جيدتكي هولا على قربا marka yaan lagu xidhan maarad talaasdeen wixii oo dhan ma ma meeshas kaliya dawladda oo saqabkii u shaqay jirtay u shaqayaysa ilaa idan waxa dana digital ay ka wada dhigato sideedii u shaqaysanaysa taasna waxaan rabnaa inaan uga faa'iideysano abashadii bajajleedana waa diga dhawaajisano waa diga maalada laga jawaabay ganacsatadina waa laga jawaabay waxaan rabnaa dad shacabkiisa iyo dawladdiisa gacma isaystaan oo horu soconaa inaan noqono rabnaa san u gaarno dalalka hore u dhaqaaqay oo naga tagay san uga daba tagno إن شاء الله وأنا اللي أقوله سنة يا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مدعينا سومالي لان موسى بيحي عبدي يا مانتها مشاريع عصوب وحا وكذا يحدي جاي مقالة عير جابو وحا وسيد وكلنا وحريق كجري مشاريع كله ولا دمستري وركن وحا ينوس ودري وريها يجا جابر سعيد بولشاوي. مدعينا سومالي لان وصعدال شغو كتشو قم قال مدح ذو قبل كسنة جاي عير جابو ووهليان دوميا قبل كسنة أحمد عبد موسى يماير كمقالة عريقة أبو إسماعيل حاج نورا أي حريقة كترى مشاريع هرو مرينادا وحنا مدحوينه السيدة وكلا ودقا حريقة دسمها جدكا اسكو حدا مقالة عريقة أبو يديقان ككارين أودان لحية 8 كيلومتر مدحوينه هيا وفتي جيسا يا انتا سيكتب سوكر ميري ريقة بيها مقالة عريقة أبو waxaan ay xukuumadu ku kordhinaysaa laba riig oo cusub kuwaas oo qayb ka ah biyo balaadhinta magaalada Cerigaabo maayirka Cerigaabo Ismaaciil Haaji Nuur ayaa faahfaahin ka siiyay madaxweynaha mashaariic ee meesha wakaaladda biyaha degmada Cerigaabo ee imika laga cabo ayuu ka mid yahay halkan aynu joogno waxa ka samaysan saddex ceel oo sidii halkan aynu istaagnay laba ahaa kanuna waa kii saddexaad weyn halkan waa kaysi biyaha oo buurta saaran yahay oo meesha kaysi biyaha nooc mudane madaxweyne biyaha beebka biyo balaarinta 16 kilomitir oo magaalada ah halkan ka soo laabanay magaalada xaggeeda hoose ilaa xaggeeda sare u yaala waa la dhigay kontaraag baa lagu bixiyay kontaraaga ninkii sameeyayna waa dhammaystiray wuxuu diyaar u yahay furitaankii la furi lahaa ee magaalada Soomaali lahayd waxaa dhib noqotay biyaha aanu haynay sistemkii hore iyo sistemkii cusbaa way ku filan waayeen laba ceel ilaa saddex ceel ayaa loo baahan yahay wasiirku waa og yahay wuu ka warhayaa kolleyba cidda laga sugayaa jawaabteeda waa isaga muddo gaabanna wuu joogay intan hawl badan buu ka galay wuuna la dhamaystiray biya noo soo baxa sistemkii horun bay ku filan yihiin oo gooni ah sistemkii cusbaa biyihii laga isticmaali lahaa wasaaraddan ku dhowraynaa oo imika ah insha allahu tacaala wasiirkaynu mudane madaxweyne dhammaan madaxda qaranka ee kale heer gobol iyo heer degmaba waa qiyaasi karaynaa kolley Cerigaabo biyaheedu ma aad bay usoo sidaa qaranku usoo kaca kufayay unba iyaguna usoo kaca kufeen waan xusuustaa 93-gii maalmihii ugu horreysay ee ninkii oran jiray Sayid Cabdikariin inaa Sayid uu sameynayay laakiin marba meel unbay soo taagnaa inuu hadda kayd fiicanna way leeyihiin magaaladana si fiican baa loo geliyey installation-kii tuubooyinka waxa uun yar sources-ka biyaha meesha laga soo xilay madaxweyne waxaanu hadda ku tala jirnaa inaan laba ceel oo degdeg ah aan u qodno sida ugu dhaqsaha badan
labada ciil waxaan isleeyahay wad haysaan ka wasaaradahan anagu haydo la kaashanayna marka insha Allahu waxaan qiyaaseynaa intay labadan bilood gudahooda doorashada ka hor inaannu labada ciil buuxino ayaan rajaynaynaa insha Allah waxaanu kala ergaba ku wadnaa in kulli sistamada biyaha loola dhaqmaa way badan yihiin een qaar dawladda toos u maamusha qaar waa public triple b wax la yiraahday ku jiraan ergaba waxaan rabnaa bal inaannu ku eegno iyada qudhiid mustaqbalka inay noqoto triple b ga oo bal dadkuna ka soo wada qayb galaan in dhamaan deegaamada dadka ku jiraana inay ka soo wada qayb galaan oo biyaha qayb ka noqdaan inaannu bal ku eegno triple b gaasi inuu la ergaba ka shaqeeyo iyadana waanu ku tala jirnaa madaxweyne wadnala socon doontaa laakiin biyaha baahida hadda jirta waanu fulin karnaa haddaanu wasaaradda nahay rajo fiican baanu qabnaa labada ceel waa fulinaynaa aad baad u mahadsan madani madaxweyne wadadan wadadii meel baa dhacaysay ilaa iyo halka ilaa karinta ceergaabo waa 16 kilomitir 16 kilomitir ciisuur baa la dhigay waxaa dhisay dowladda oo markaa waxa loo baahday in la bilaabo laamigii in baanu sugayno waxaanay dowladda keenaysa 3 kilomitir halkan aynu taaganahay ilaa magaaladii annaga qaadanay cidna wax untay ma jirtay xilkeedii waanu la wareegnay dowladda hoose iyo guddidii wadada ayaa u shurkay halkaanu keenaynaa laamiga waxaa haray 13 kilomitir madaxweynaha Soomaaliland oo ugu dambeyntii ka hadlay mashaariicda ceergaabo laga dhagax dhigay iyo kuwa xadhigga laga jaray ayaa yidhi waa ilaahay mahadi maanta haddii ay ceergaabo sistemkii biyuhu marayeen ee cusbaa u dhammaaday waxaa loo baahday in la kordhiyo wax soo saarka biyaha si qasbadahaasi ay u shaqeeyaan hadda wasaaraddu laba ceel waa haysaa oo dhammaystiran wixii dhiman waa mid hadday ceelashaasi biyo badan keenaan iyagaa buuxinaya oo ceelashan biyaha yar soo tuuraya waa in la helaa ceel deeb intaasoo kilomitir saacaddii soo tuuraya marka wasaaradda waxaana lahaa un waxaa laga yaabaa inay fogaato qasbaddu malaha waxa roon in ceel weyn la doono qasbaddu waa loo dooni doonaa unle laakiin kolba inuu goo ceel la qoday dhibteedeeda marka taas ka digtoonaada ceergaaba iyo dadkeedii madaxdeeda oo mahadnaqaynaa soo dhoweyn wanaagsan magaalo deggan jawi qurux badan leh oo qoladeedi meelaha ka tibid aanu leeri war malaha dhowr cishaad jawi lahayd ba warsan Jaabir Saciid Cali Jaabir Bulshaawi Somali Cable TV ceergaabo heshiisyo wada shaqeyn ayaa waxaa kala saxiixday isbitaalka takhasusiga ah ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale isbitaalka lagu magacaabo DRMS oo laga leeyahay dalka Hindiya warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil iyo Baro isbitaalka takhasusiga ah ee Muqdisho ayaa bulshada weynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo nawaaxigeeda ku wargelinaya in isbitaalka takhasusiga ah ee Muqdisho uu soo gaaray Dr. Suraj Saalax oo ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada guud ee kansarka dhinaca kale heshiis wada shaqeyn ah ayaa dhaxmaray isbitaalka takhasusiga ah ee Muqdisho iyo isbitaalka DRMS dalka Hindiya heshiiskan ayaana ah mid fursad dahabi ah ugu dhex muuqata bulshada weynta Soomaaliyeed taasoo ku aadan la tacaalida xanuunka kansarka daawo iyo qalliin fursadan mar la arag ah isbitaalku uu soo kordhiyo bulshada dhan 4 milyan ee ku nool magaalada caasimadda Muqdisho ayaa ahi in baaritaanada kansarka ka hor inta uusan jirka ku faafin iyo qof walba 4 sano ka weyn in ay baaritaanno guud oo ku aadan xanuunka kansarka ah loogu sameyn karo gudaha isbitaalka takhasusiga ah ee Muqdisho iyagoo kaashanayaba isbitaalka DRMS ee dalka Hindiya Dr. Suraj Saalax waa dhaqtar ka socda isbitaalka DRMS ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed ay ka caawin doonaan baaritaannada iyo daaweynta kansarka markuu uu taagan yahay heerka koowaad iyo qalliimada markuu u gudbo heerka kale Myself is Dr. Suraj Saalax. I am an onco surgeon, surgical oncologist from India, working mainly in Kerala, different hospitals. So as a part of the tie-up between the DRMS and the MSH, I have come to this hospital for an oncology workshop.
So after coming here, what I have realized is I have seen few patients, and most of the patients I have seen are advanced esophageal or hypopharyngeal cancers with already metastasizing or spreading to the bone and other areas. So in fact, Somalia has a lot of cancer patients, but as you all know, cancer is not curable when it is metastatic of the thyroid, breast and uterus. A CT scan of the chest for males to detect the esophageal and the lung cancers. Blood test to detect cancers like serum PSA for prostate cancer, CEA for colon cancer, as well as stool examination to detect blood in early colon cancer. So this screening program will be soon implemented with the help of other specialties like radiology, gynecology and general surgeon in the Mogadishu Special Hospital with special tariffs and rates, which is helpful for the general public also. agaasimaha isbitaalka takhasusiga ah ee Muqdisho Dr. Maxamed Cilmi ayaa sheegay in baaritaanno ay sameeyeen ay ku ogaadeen in dad badan ay la daalaa dhacayaan xanuunada kansarka ay ugu wacan tahay in dhaqaatiirta aysan la soo xiriirin inta uu xanuunku cusub yahay wuxuuna sheegay in isbitaalku uu qaabili doono dhammaan bukaanada la daalaa dhacaya heerarka kala duwan ee xanuunka kansarka iyagoo helaya daawo iyo qalliin waxaan rabaa inaan aad ugu mahadceliyo Dr. Suraj Saleh oo nooga yimid waddanka Hindiya oo ah dhakhtar ku takhasusay kansarka ku dhaca jirka bini'aadamka oo meel walba uu ka galo kansarka ka daaweyn kara daawo iyo qaliinba labadaba u sameeya. Markii aan assessment ku sameynay society-ga aan ku noolnahay ama aan assessment ku sameynay magaalada Xamar, waxaa degan almost waxaa lagu qiyaasaa 4 million oo qof. 4 million oo qof wax screening ah ma jiraan, wax screening policy, wax screening procedure ah ma jiraan. Marka waxaan go'aansanay inaan bilaabno screening oo mataqaana qofka lagu baarayo inuu cancer ku dhacay iyo in kalento inta uusan dhibaato u gaarsiin sida uu dhakhtarku u sheegay. Markii aad qofku u ogaado ama ay nabar uu ka soo baxo, nabar weyn uu ka soo baxo, ama ay naftiisa ay dhibaato u keento, ama uu carqalad ku noqoto, ama uu wax cuni waayo, ama neftiisa ay dhibaateyso, ama caloosha ay xanuunto, markaas kansarku waxay u badan tahay in uu faafay, markaasna qofka lagama daaweyn karo. Marka waxaa loo baahan yahay farsamo ama nidaam lagu ogaado qofka inuu jiradan qabo inta aysan dhibaateyn, si ama loo daaweeyo oo daawo loo siiyo, ama loo qalo haddii uu qaliin u baahan yahay. Markaas haddii wax laga qabto, qofka wax waa laga qaban karaa, cure loo samayn karaa. Laakiin haddii ay dhaafto marxaladaas oo qofkii ama ay dhibaato ku imaato ama nabarkii uu dareemo ama calooshii dhibaato ay ka imaato, by then waxaa waaye waxba lagama qaban karo. So waxaan ku dadaalinaa haddeertaan screening programka inaan bilowno oo aan baaritaanada uu dhakhtarka sheegay aan sameyno qofkii 4 sano jiro, 4 sano iyo wixii ka weyn jiraba, inuu annaka nala soo xiriiro oo aan baaritaanadaas u suubino sanad walban ama 2 sanaba mar uu ku laalaabto oo isfiiriyo. Haddana waxyaaba waxaa jira oo mataqaana riskiga uu qofku u leeyahay jirooyinkan inay ku dhacaan badinaya. For example, haddii qof qaraabada ka mid a uu ku dhacay jiradan, haddii asagu qof uu yahay iska meel oo aan shaqo badan qaban oo ismeel fadhiyo, qof hadduu yahay buuran oo weyn, marka qof sigaar caba, qof mataqaana maandooriyaad kale cuna, riskiga uu waxaas ay kula dhacaan waa aad u badan yahay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan mataqaana ugu bishaareynaynaa in aan anagu baaritaanadaas aan bilownay si aan uga hortagno cudurkan dilaaga inuusan dhibaateyn ummadda Soomaaliyeed. Marka aad u mahadsan tihiin Dr. Saleh, aad u mahadsan yahay. Insha Allah, we look forward to mataqaana inaan wada shaqeyn fiican aan sameyno annaka DRMS iyo Muqdisho Specialist Hospital. Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, Muqdisho. Wararka dibadda ee daawadayaal aad warka ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Ruushka
oo fashiliyay isku daygii labaad ee Ukraine iyo sidoo kale Hezbollah oo duqeyma ka geysatay fariisimo ay ku sugnayeen ciidamada Yahuuda. Qodobadaasi oo faahfaahsan oo ku saabsan wararka dibadda waxaa soo koobaya wariyahayaga Saalax Cali Maxamed. Wararka ka imaanaya Ruushka ayaa sheegaya in ciidamada Ruushka ay ka hortageen koox u dhalatay Ukraine oo sahan ka waday xadka gobolka ku yaala galbeedka Ruushka oo qiyaastii 240 km u jira gobolka dhawaan Ukraine ku soo duushay ee Jariska. Waxayna sheegeen in ciidamada ilaalada xuduudaha adeega amniga iyo federaalka iyo cutubyo ka tirsan ciidamada Ruushka ay u suurto gashay inay fashiliyaan weerar ay kooxda sahminta Ukraine ku soo qaadeen Ruushka. Ukraine ayaa 6 bishii August ku gashay xadka gobolka Jarakis iyadoo isku dayday in Moscow ay ku qasabto in ciidamada kala baxdo jiidaha kale ee dagaalka, balse ciidamada Ruushka ayaa maalmihii la soo dhaafay ku sii socday bariga Ukraine kadib in ka badan 2 sano oo Ruushka howlgallo gaar ah ka waday Ukraine. 6 bishii August ciidamada Ukraine ayaana weerar lama filaan ah ku qaaday gudaha dhulka Ruushka iyagoo la wareegay 19 magaalo oo ka tirsan gobolka Jariska. Dhanka kale, ugu yaraan 15 qof ayaa ku dhintay qarax ka dhacay warshadda daawooyinka oo ku taalla koonfurta Hindiya sida uu ku dhawaaqay booliska Hindiya. Qarax xoogan ayaana ka dhacay warshadda Istiyaan ee degmada Anakabaliya oo qiyaastii 350 km dhanka waqooyi bari kaga beegan magaalada Marafaytiya ee caasimadda gobolka Andhra Pradesh. Sargaal ka tirsan booliska ayaa sheegay in 40 qof ay ku dhaawacmeen qaraxii ka dhashay warshadda kiimikalka kuwaas oo loo qaaday isbitaalada qaarkoodna aad u liitaan. Wakaaladda wararka ee dalka Hindiya ayaa sheegtay inta badan ay gubteen gaadiidka gurmadka degdega ah. Ugu dambeyntiina waxaa wali sii socda weerarada isdhaafsanayaan kooxda Hezbollah ee Israa'il, iyadoo maanta kooxda Hezbollah ay sheegtay inay duqeysay xariiqaha ciidamada Israa'il ee waqooyiga Israa'il kadib weerar isxigxiga oo Israa'il ay la beegsatay tuulooyin ku yaala koonfurta Lubnaan saqdii dhexe xalay. Hezbollah ayaa inta ku dartay inay ku duqeyeen madaafiic culus ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn fariisimaha askarta Israa'il ee ku leeyihiin deegaanka Kiryat Shamun, iyadoo ciidamada Israa'il ay sheegay inay xalay duqeyeen 10 goobood oo kala duwan oo ku yaala koonfurta Lubnaan. Waxayna sheegeen inay beegsadeen goobaha ay ku sugan yihiin Hezbollah. Qodobkaasi ayaa daawadaya lagu dambeeyay ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanaysay telefishinka Somali Cable si gaar ah studiisa magaalada Nairobi. Waxaan idiin akhrinayaa anigoo Cabdullaahi Axmed Cali. أنا جاي لما نوريها شيء لقى يبقى لي وحنا عندنا لنا هاي سيداسيو نبتقليو.